بسم الله الرحمن الرحيم عيد كستنا داونا سوى السلامية أو أي جاري سو فرينتن عن كوحان كسو ترينو قلد البرا وان تاقن هاي أستانتي دا أما حالك هاي عانك كنت هاي ونوز تاقن هاي أستانتا قوبتا لوغا لابتو جيجيدة ديوردها البرا انترناشنال موحانو سي سعونا نوسي أبو بحينا مقالة دار جيسا حالك موحانو نمشالي وحانو قوني محاول شاقو anaga duubayney qayb kamida filmka loo fiil lacag ah film taxana ah oo yar iyo weyn waalid iyo caruur professor iyo engineer intaba uu yahay film lagu dhaxayay oo lagu tala galay film gudahaan Soomaalida ay daawan karaan ka faa'iideysan karaan hata janibku ay daawan karaan koox ahaan cidan haye waxaan nahay hawshan qabannana waa la wada ogyahay oo taasimaha wax imika aan ku noqonay anaga markaan ku jirnay barnaamijkayga wax duubista markasta waxaan maraynay barnaamijkaygu dhinaca ku salaysay ama cidda ku salaysan yahay haday noqoto goobta lagu duubayo haday noqoto cidda amarka bixinaysay waxa soo dhacay qaybti ugu dambeysay ee filmka anaga duubayna waxaan ka amar qaadanay saliga birmadka booliska ee ku yaala xeebta Batalaale soo eegaya albaabka Mansur waan tagnay iyadoo la joogo salaadka cishaayi oo aan doonay markaa inaan soo baxno oo la duubiyay Facebook ugu dambeeyay ee filmka loo fiil lacag qaybtaan ku lahayn magaalada Berbera waxaanu ku soo galay Berbera si sharciya waayo step kasta waan soo maraynay waana la eegayay waxaana la weydiinay waana soo dhaafin haddaanu sharci darro ku soconay taa waxaa loogu talagalay kontrolka magaalada inuu naxliyo ilaa sharci darro ku socotaana dib ugu noqdo magaalada markaanu fasaxa ka qaadanay amarna la siiyay nala fasaxay la yiri duubta haddana isla ciidankii amarka na siiyay unbaa 30 daqiiqo kadib markaan hawshaydii dhameysanay oo baxnay na qabtay markii na qabanayeen waxaad moodaysay in la qabanayo koox argagixiso ah hablo lagama xishoonin kooxna lama ixtiraamin muwaadinimana lama eegin waanu xidhnayn waxaan la soo daayay 12-kii duhurnimo maanta oo iminka ah muuqaalkan idin duubin ilaa iminka oo aan idinla hadlinana wax alla waxaanu ku xidhnay sabab alla sabab aan u xidhnay sabab aanu xabsi ugu dhaxno sabab aan saldhig ugu dhaxno sabab nala intaasoo dhan lagu geystay maanan garanaynin muhiimaddu waxay tahay koox ahaan waxaan idiin sheegaynaa internet daawanaysa maanta waxaana laga sugayay xalqadii 22-aad filmka Love Your Life sidaa darteed waxaan idiin sheegaynaa idinka dadaalkeenna aan ku maqnayn taas baa dhacday kooxduna markaan dib ugu laabanno xaruntayadii iyo hooygeygii magaalada Hargeysa ayaanu ku shaqaynaynay kooxdu way shiraysaa go'aan baanu ka soo saarayna arrinkana si kastoo u dhacay wax kastan soo aragnay iyo sidii nolol dhaqmay iyo meesha sida ahayd oo dhanna waxaanu ka hadli doonaa go'aan dambaanu ka soo saari doonaa iminka waxaan idiin sheegaynaa qadarkii nagu dhacay iyo wixii nagu dhacay sida ay ahaayeen idinkuna aad baad u mahadsan tihiin intaas ayaanu idiin sheegaynaa waa inoo yahay Hargeysa iyo go'aan dambaanu